بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم شنو دكتورنا هاي بشي لحد كودي دي وحالك كبلوضي شروينا لوغو مقعدري شروينا حميدية ويسوغي مادين بيلاها ورسنجلي شركة سيوكيكة تشينيان آيو هودا وقدميتين كسو بيقول شي إن شركة حكومة سوماليلان أي وضا فلسطان والمرتيات كان حالك كسو بحينا عن آخرين أيو حكومه جمهوريه الصوماليلاند iyo salaadinta uqaasha iyo wax garadka beesha warsangeli ee shirka mideeye laguna qabtay xarunta gobolka sanaag ee degmada ciirigaabo taariikhdu markay ahayd bishii lixaad kowdeedii 2022 ilaa soconayay bishii lixaad 15kaadii 2022 shirkaas oo ay ka soo qayb galeen dhamaan salaadinta uqaasha wax garadka iyo aqoonyanka beelaha warsangeli laguna gorfeeyay arrimaha siyaasadeed nabadgelyo iyo horumarineed ee beelaha warsangeli ee xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland shirka ayaa diirada lagu saaray xoojinta awoodaha hay'adda dawladda amniga cadaaladda horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo awood qaybsiga beelaha warsangeli ee xukuumadda Soomaaliland xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo beelaha warsangeli waxay ku heshiiyeen qodobadan hoos ku qoran beesha warsangeli waxay si buuxda uga mid tahay kana mid ahayd beelaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxayna la wadaagtaa dib iyo dheef sida nabadgelyada horumarinta arrimaha bulshada kaabayaasha dhaqaalaha iyo difaaca qaranka qodobka labaad xukuumadda Soomaaliland waxay ballan qaaday dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada sida dekedda Laasqoray iyo wadada Ceerigaabo badan biyaha caafimaadka waxbarashada qodobka saddexaad xukuumadda Soomaaliland waxay dib u eegis iyo tixgelin siinaysaa tabashada beelaha warsangeli ee waaxda fulinta qodobka afraad dowladda Soomaaliland waxay aqbashay in degmada Dhahar loo magacaabo gobol iyada oo la raacayo nidaamka gobolada iyo degmooyinka wixii khuseeya degmooyinka waxaa u xilsaaran wasaaradda arrimaha gudaha sida degmooyinka cusub dallacsiinta degmooyinka hore qodobka shanaad xukuumadda Soomaaliland iyo beelaha warsangeli oo ay hogaaminayaan salaadiinta cuqaasha iyo aqoonyanka waxgaradka beelaha warsangeli waxay si wada jir ah ugu shaqaynayaan fidinta maamul dadajinta ee dowladda Soomaaliland ee deegaanada beelaha warsangeli qodobka lixaad xukuumadda Soomaaliland waxay garowsatay in beesha warsangeli ka qayb gasho baxda garsoorka ee Soomaaliland xukuumadda Soomaaliland waxay tixgelinaysaa in beelaha warsangeli laga siiyo saami shaqaale dowladda Soomaaliland qodobka sideedaad fulinta heshiiskan wuxuu dhanqagalayaa maalinta la saxeexo wuxuuna dhamaystirmayaa shan bilood gudahood biidnillaahi alkariim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyada kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahooda ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed